xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixisay imaatiga siyaasiga Cali Khaliif Galeed iyo wafdi uu hoggaaminayo oo maanta ka baxay madaarka Hargeysa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa arrintaasi faahfaahin ka bixiyay Cali Khaliif waa run Hargeysa saa ka yimi isagoo ka soo ambabaxay dhinaca iyo gobolka Buuhoodle magaalada Buuhoodle soo maray wadada laamiga ah ee soo marta maxayto dhinaca iyo laascaanood ka timaada ee soo gasha burco halkan uu saaka ku soo waabeystay halkan uu diyaarad Jabuuti u socday isaga iyo rag la socda ay ka raaceen dabcan waxaan filayaa inuu u socday ama uu mataqaanaa u jeeday shir isaga iyo jabhadiisa iyo ama kooxdiisa iyo jamhuuriyadda Soomaaliland dowladdooda ay ku wada hadlayeen wada hadallo ugu socdeen sidaas ayuu markaas kaga ambabaxay madaarka Hargeysa waana sidaas Cali Khaliif Galeed wada hadal bay Soomaaliland muddo dheer la waday xalaleeyi madaarkii waa ka dhoofilaayay imika uu Hargeysa ka dhoofay muxuu Soomaaliland u soo kordhin karaa balaarintaa ka waran Cali Khaliif waa loo yahay jabhad mucaaradada ayuu madax u ahaa wuxuu sheeganaya maamul qaybo dalka ka mid ah inuu isagu oday ka yahay ama mataabeelo dalka ka mid ah inuu isagu oday baalkii uu yahay ayuu sheeganayay dowladduna wada hadal bay la gasho si qabow baa la doonayaa in hawsha lagu dhameeyo iminkana wada hadalkii unbaa socda wax maxaato diidmaa iyo inaanu dhulka soo marin iyo inaanu imaan iyo inaanu kasoo deginna midnana ma jirin waxaa loo ictiraafsan yahay nin muwaadina laakiin dee fikrad qaba aan maxaato dadka badankiisa u cuntamayn ama dalka badankiisa ama aan sax ahayn tii unbuuna mataqnaa wada hadalkeedii lala waday unbaa lagula jiraa sidaasuuna ku yahay dhanka kale warbaahintu maray wasiirka wax ka weydiiyeen xaaladaha dhinaca ammaanka ee ku soo kordhay gobolka Soole ee Soomaaliland in wasaaradda arrimaha guduhu ay arrintaasi shaqadeedii gabtay waxa uu wasiirku ku jawaabay wasaaradda arrimaha guduhu kuma fashilmin wasaaradda arrimaha guduhu muddadii aan joogay shaqadii ugu badnayd bay ka qabatay gobolka ammaankiisa sidaa uu dejin lahayd dagaaladaas ka dhacay shaqooyinkaas waa dagaalo waxay la xidhiidhaan dagaalo daba dheeraaday oo qabaa'il ama reero horebay isu hayay dhex yaalla kuwii bay ka soo jeedaan gacantii ugu adkayd baanu ku qabanay ciidankii ugu badnaa baan geeyey baanu geynay muddadii aan joogay waanu ku dhex jiraa nabadoodii baanu ka shaqaynaynaa wax fashilaad oo kale oo jiraan ma jiraan markay ugu badnayd shabaabada iyo dadka maxaayto reeruhuna iswada leynayeen muranada siyaasadeed iyo murugga iyo isfahan la-aantu ay ka taagnayna iminka aad buu gobolku uga ladan yahay waa un labadaa reer iyagana sidii aanu arrintooda gacanta ugu qaban lahayn waa ku dhex jiraa Badri Koosaar Maxamuud Talafiishka Caalamiga Star Hargeysa.